kulankan lagu kala saxiixday taageerada dhaqaale ee midowga Yurub ay u qoondeeyeen cadaal barnaamijyada cadaaladda iyo nabadgelyada ee labada sanadood ee soo socda ee Soomaaliland ayaa maanta ka qabsomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaana barnaamijkan waxaana madashan ay ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay laamaha amniga hay'adaha dawliga ah wasiirro iyo marti sharaf kale oo dhamaantoodba iyagu matalayay hay'adaha barnaamijkan uu qusayo xeelaryaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Axmed Aadan oo ka warramay ahmiyadda mashruucan uu leeyahay Soomaaliland and we are the keen for the participation of the for the other institutions such as the police, the courts and the custodial courts which we work together for the fighting against the crimes. Waxayaguna hadalka iska daba maray wasiirada wasaaradaha cadaaladda qorsheynta qaranka iyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo dhaweeyay mashruucan kuna timaamay mid ahmiyad weyn u leh barnaamij ahaan hay'adaha dawliga ah ee Soomaaliland uu ka qusayo kaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha kala gadisan ee arrimahaasi ka jira waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka qaranka ee Soomaaliland waxaana mas'uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada safiir ee EU iyo Sweden ilaa intii ay joogeen waa markii saddexaad ee aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala saxanayo mashruuc lagu kala saxanayo ama mid lagu daahfurayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxay noo muuqataa inay aad iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen qorsho far badan oo ballaaran oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa maxaan dhahay u hirgalo waana ugu mahadcelinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda iyo weliba doorka ay ku leeyihiin ama ay ka qaateen waxa weeyaan in dalkan ay doorasho ka dhacdo iyo sida uu dareenayaan nabadiisa iyo deganaanshihiisa iyo jiritaankiisa qarannada Soomaaliland maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii joint rule of law ee inta badan soo socday inta badan aynu sugeynay in gabagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda amniga iyo wasaaradaha kale ee xiriirka la leh farxad weyn bay runtii noo tahay alxamdulillaah baan leenahay maanta gabagabadii hadduu marayo ilmuhu foosha markuu ku raago Soomaalida waxay u bixisaa raage marka uu dhashana laba wanqalood baa laga qalaa mashruucu waa raage laakiin maanta laba wanqalood baynu ka qalaynaa sarkaal sare oo ka socday xafiiska qaramada midoobay iyo safiirka waddankaasi Sweden oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay in qaramada midoobay iyo midowga Yurub ay yihiin kuwa diyaar u ah inay ahmiyad gaar ah siiyaan si dhowna ay ula sii shaqeeyaan Soomaaliland arrimaha nabadgelyada iyo cadaaladda. Safiirku waxa kale uu sheegay in Soomaaliland ay sanadkan 2020 ay galayso doorashooyin isla markaasina ay muhiim tahay inay nabadgelyada sii adkayso. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa. But the significance of this year in Somaliland with the elections 2020 and how peaceful coexistence and security can be ensured. Fiirka midowga Yurub oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanu mashruucan ahayn hadiyad balse uu daba socdo baahiyo badan oo ay soo qorteen hay'adaha dawliga ah isla markaasina waxa muhiim ah buu yiri in Soomaaliland ay qorshaha ku darsato in dawladaha Yurub iyo hay'adaha caalamiga ah ee wada shaqeyntu ay ka dhaxaysaaba in ay sii wadayaan xiriirka iyo wada shaqeynta ay Soomaaliland leeyihiin which is please do not look at this intervention just as a list of gifts as a list of Christmas gifts which is please do not look at this intervention just as a list of gifts wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo dhinaca xukuumadda Soomaaliland qalinka ku duugay heshiiskaasi ayaa ka marqaati kacay ahmiyadda mashruucan uu leeyahay Soomaaliland sidoo kale waxa uu tilmaamay isagoo u mahadnaqay safiirada dalkaasi Sweden iyo midowga Yurub wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ku bixiso dhinaca nabadgelyada
dhaqaale dhan 400% miisaaniyadda Soomaaliland. Sidoo kale wasiirka oo ka hadlay halka ay Soomaaliland ku taalo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland jaar la tahay dalalka Soomaaliya, Djibouti iyo Ethiopia isla markaasina ay tahay meel xasaasi ah. Waxa kale oo wasiirku uu farta ku fiiqay in dalka yama 800 oo kilomitir oo dhinaca badda ay xuduud kala leedahay Soomaaliland. Dalkaasina uu yahay mid ku jira haatan qalalaasan nabadgelyo darro isla markaasina ay ku nool yihiin oo ay ku sugan yihiin argagixiso. Arrimahaasi wasiirka arrimaha gudaha oo faahfaahinaya waxa hadalladiisi ka mid ahaa. I would like first of all to thank for the two ambassadors, ambassador of the EU, European Union, and ambassador of the Swedish government, who very much work with the Somaliland government and who were participating in many events. Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland. And as they say, where there is water, there is life. Where there is security, there is an working institutions of the government. And in our location as Somaliland government, we share borders with Djibouti, with Ethiopia, and with Somalia. We are going, what's going on in Yemen. All terrorist activities that come to Yemen. Waxaanu sidoo kale wasiirku warbixintiisan ku soo qaaday markaana hoosta ka xariiqay in xilligan dhaqaalihii dawladda Britain ay ugu talagashay inay kaga taageerto ciidamada booliska la dagaalama argagixisada ee qaybkeen RRU iyo sidoo kale SPU oo dhamaanayay samaraantana gabaabsi ku dhow yahay loona qoondeeyay inuu dhamaado bisha Maarj ee sanadkan 2020ka. Waxaanu taa beddelkeeda midowga Yurub safiirada ka soo dhaw ka dalbaday in dhankooda ay baahidaasi buuxiyaan soona daboolan si ciidamadu ay noqdaan kuwa shaaman oo markasta ka taxadira xadgudub kasta oo ka yimaada dhanka argagixisada.